السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تايدا قيمه يقدر انت مدنو ميل كستوى دافع الدنيا هي دعالة دبات كالجوكتان سبح وناكسن قلب وناكسن يهبي وناكسن وقت كستوى ايدين تهايبا وناكسن كسو دوادة وربحنا دي قدن بيي أما بيدا دي مركستي غور كستي حل كستوى آنوغا براتين وحان دين ودا هبكي قدن بيي أيا سوغاري قدها مامول كماليشيات كهلمقع بحي سوماليلان كاس او كيمي دالك جبوتي موقالكي قدن بيي أيا دين ودا رميستا أما هرميسانينا إسليكتا أما هسليغينينا رير إسسيو هل كادين عكنان آن دين ودا ودغدغاق حوغن أيا وحا او كتشرا فريمها اوغوخ ريا اوده حيا مغالادة قوميس أما سالينتا iyo oog oo ah saldhiga u dambeeya ay ku sugan yihiin ciidamada maleeshiyaadka lama gacbaxay Soomaaliland bal iyagana muqaal iyo warbixinta u dambeysay ayaan idin ka wada halka dhinaca kale aan idin wado suldaanka ugu sareeya beesha habar jecelo ayaa isaguna raali gelin waxa uu ka bixiyay gaadhigii ay dhaceen ciidamada maamulka maleeshiyaadka lama gacbaxay Soomaaliland bal isaga iyo waxa uu ku hadli doono ayaa rabaysna inaan idin ka dabageeyo hadaba intii aan ugu dagaalin sidii caadadeena ahayd fadlan hadaan ugu cusubta subscribe soo dhe lana si saaxiibo farabadan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore hadii aan nolo joogteena waan idinka mahadcelinaya like to markasta waxaan noo taa dhiirigelin meel fog fog ah farabadan oo gaarsiinaysa wixii talo iyo tusaalana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan ku soo dhawaada hadaba hadii aan ku horeeyo hubkii u dambeeyay ama saanadii u dambeysay ayaa soo gaadhay gudaha maamulka argagixisada la magacbaxay Soomaaliland bal markaa koowaad muuqaalkooda aynu wada daawano runtii halkan ugu dambeyn waxa ay soo gaadhay gudaha maamulka argagixisada maleeshiyaadka lama gacbaxay Soomaaliland hubkanana waxa uu ka yimid dalka Djibouti horeba san idin la wadaagay muqaalo hore hub ka yimid dalka Djibouti aan idin ku sheegay idinkuna waad ogtihiin oo step by step ayaad ula socotiin runtii mar walba Ismaaciil Umar Geele waxa uu hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay kaliya taliye Muuse Bihi Cabdi oo ah hoggaamiyaha maamulka argagixisada maleeshiyaadka lama gacbaxay Soomaaliland runtii had iyo habeen hubku sidaas ayuu ugu soo qulqulaya hadii aad rumaysanaysaan iyo hadii kalaba laakiinse waxaan mar walba aan jecelahay xaqiiqada dhabta ah inaan idin la wadaago iyo waxyaabaha qarsoon ee idinka qarsoon cadawguna uu doonayo inuu chaanis idinka faa'iideysto haddeen ka gudubna halkaas aynu u soo laabano furimaha ugu horeeya ee dagaalka ee u dhaxeeya labada ciidan waa maamulka argagixisada maleeshiyaadka lama gacbaxay Soomaaliland iyo maamulka SSC Khartoum waa oog iyo guumeys hadaba muqaalkii u dambeeyay ee dhaqdhaqaaqa ay wadaan maamulka argagixisada maleeshiyaadka lama gacbaxay Soomaaliland ee waliba ku sugan magaalada oog aynu wada daawan Dumaya runtii muqaalkani waa muqaalkii u dambeeyay ee aanu ka helnay furinta ugu horeysa ee maamulka argagixisada maleeshiyaadka lama gacbaxay Soomaaliland ee ku sugan magaalada Oog dhaqdhaqaaq xoogan ayay ka wadaan halka ciidamada jamaahiirta ama ciidamada SSC Khartoum iyaguna ay difaac halka ay ka xidheen waliba ciidamo xor leh halka la geeyay saan muqaalkaygii hore aan idin kula wadaagayba ciidamadii kaydka ee maamulka SSC Khartoum ayaa dhammaan gabi ahaanba la soo saaray waxaana la geeyay furimaha ugu horeeya ee cadawga hase ahaatee ilaa iyo maalmahanba ama muddo laba wiik ku dhowaad waxaa dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadeen maamulka argagixisada maleeshiyaadka lama gacbaxay Soomaaliland laba meelood waa qoriligood oo dhaqdhaqaaq xoogani uu ka socday xataa waxaa tagay taliyahooda ugu sarreeya Nuux Taani sidii aan horeyba warbixinadeedii hore ee muuqaalada ahaaba aan idin kula wadaagay halka dhinacan dhexe iyo buqdhurkeena ayba keeneenba ciidamo iyo waliba qoryaha waaweyn ee la jiido haddeen ka gudubna halkaas aynu u soo laabano suldaanka ugu sarreeya beesha habar jecelo ayaa isaguna raali gelin waxa uu ka bixiyay gaadhigii ay ku dhaceen ciidamadooda maamulka maleeshiyaadka lama gacbaxay Soomaaliland bal isaga iyo muuqaalkiisa iyo waxa uu ku hadlayba aynu wada daawan waa arrin uguba hoo aynaan lahaan jirin in dariiqa la istaago marka ugu horeysa waxaan ka raali gelinayaa daawadayaal waxaan ay wariyay Xamse Cabo keen hadda barbarkayga waxa taagan afayeenka guud ee Belweynta Habar Jaclo ee Suldaan Saciid ee Suldaan ee maalmihii la soo dhaafay aan idhaahday gaar ah lagu qabtay deegaanka
magaalayaar ee gobolka Togdheer hoos imaada ee deega gaarigaas maxaa kala socota afayaan dadka aan xilkaska ahayn ee arinta ku dhaqaaqay waa arin ugu baho ayna laha jirin in dariiq la istaago marka ugu horeeyso waxaan ka raali gelinayaa shacabka reer Soomaaliland oo dhanba ka raali gelinayaa arinta marka xiga mowqif cad oo muuqda aanu ka qaadanayna in amada arinta sameeyay waa arin khalada oo aad iyo aad iyo aad aan ugu xunahay dibna u dhicimayso halkii ay lahaydna waan u dhigaynaa raali gelin buuxdan ka bixinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad mar walba waxaan u leenahay arinta ka raali ahaada dibna u dhicimayso waayeelkuna aad buu xumaaday salaadiintu aad bay ugu xumaatay cid wal oo maqashaana aad bay ugu xumaatay raali gelin ma ka bixinaya buuxda shaqadeena oo ka qabsanayna mudana afayeen shirkiina kadib aad magaalada Barca ku yeelateen ciidamada hoonta waxay gubeen deegaano hoos imaada gobolka Sanaag arintaasi idinka maxaa la muuqata adeero waxaan jeclahay arintaa inaan ka gaabsado ma jecli maanta inaan ka hadlo arintaa waa arin dhacday laakiin wax alaale waxaan ka warranayaa maanta ma jiro mar baanu si mug iyo miisaan looga warrami doonaa arintaa iyada gaadhigii ay beeshiisu ay dhaceen weliba iyaga oo wata dareeska maamulka qaranka ay ku magacaabaan imalashiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland ma aha gaadhiga keliya waxay marayaan laba gaadhi ayay marayaan in ay qafaashaan halka ragna afar nin ay gacantooda ay ku jirto hase ahaatee raaligelin buuxda ayuu ka bixiyey waxa uuna sheegay dhaqankaas inaan iyaga aan looga barin runtii taasi waa catow afka beerkiisa ah laakiinse uurka gudihiisa aan ka jirin hase ahaatee waxaa jawaab looga fadhiyaa ciidamada jamaahiirta ee ku sugan Sanaag in labada casho ama afar iyo labaatanka saac ee soo socda inay jawaab degdega ay ka bixiyaan haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka fadlan subscribe-na soo dhe lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale tanintu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah war habar jeclo hiil ana ka bari maayo iyana naga bari mayso waxaa kale oo aan odhan lahaa waxaan la yaabay rag odayaala oo suuqa noogu yimaada oo ilaa ilmaha yar loo hiiliya kuwana waa la yaabaa war miyaa nalaga baryaya hiilka habar jeclo wuxuu yidhi hebel iyo hebel cidday kula baxayaaleen labadeenna boqol baa sidii baris ku dhaabnaa war habar jeclo hiil ana ka bari maayo iyana naga bari mayso taas raggaalihii ha iska ilaawo haddii nabad aynu helaynana nabaddeenu ku dadaalaynaa oo lagu dhafaa lagu dhismaa haddii